gabadha uu sameeyay dacwad uga ku matelay dacwadan xafiiska xeerariyaha guud si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta markii ay dhageysatay gabagabada ay sameeyeen qareennada eedaysanay abuukar maxamed cali si waafaqsan qodobka 119 ee xeerka habka ciqaabta isla markaana dhageysatay gabagabada uu sameeyay qareenka eedaysanayaasha kale ah maxamed aadan cabdulaahi iyo cabdulqaadir cabdisocdaal abtidoon maxkamaddu iyadoo cuskanaysa qodobka 120 fakradiisa koowaad xarafka ba waxa ay kiiskan ugu dhawaaqi doontaa sida ugu suurtagalsan iyadoo dabaqaysa tilmaamaha ku xusan qodobka 86aad ee xeerka habka ciqaabta soomaaliyeed fadhigii maanta oo ay maxkamaddu ku dhageysanaysay gabagabada dhinacyada ay sameynayeen si waafaqsan qodobka 119 halkaas ayuu noogu egyahay maxkamadduna waa inay u xiran tahay asalaamu calaykum